سلطانك النبض سلطان فارح دعالة علي عيد أيا ما أنت تصير رسمية اللوغو على مساري الدقمة دي عيرف وين قلبيت كقبل كالسناك مدشنا على مسار كواي كسو قيب قلين بغر وصرا دين عقال وحقرد حلوانو سياسيين علماء أو دين هاوين أبوانو إيو إرقوين تربضان أو كاليبي قبلة السومالان وحنا مدشنا على مسار كهضي بغر وصرا دين عقال حلوانو هاوين إيو مرتشرة فكرو وتربضان وحنا يرادين دويله علفين با المدن فارح دعالي علي عيد وكسو دوينينا وغان كل شقينينا مامولهان ديار وحان ونهي وح الله علي وحي ناد نوغبو حطو إنا عنو ديار كوكولنا حي وحان فلايا إنا عدنا هين نين لوك الماما يو وحان هيد قلود ديگان سيدلا شاقاز وحبادان بطوق بات فوق هذينا وحي نبت قليا إنا عنو كالا شقينو إنا عنو ديگان كا سيبادان kaagala hawl gallo wixii dadkeena iyo dalkeena iyo danteena ay ku jirtoona inaannu kaala shaqeynaa baan ku balan qaadayna adigana waxaan ku rajaynayna ki magaca loo soo saaray ee sultaankii nabada ki qaata ee ku shaqeeya ee ku hawl gala ee ku soo baxay inaad noqotaa baan ku rajaynay magaca uu ku suntay yahay ee sultaanka nabada isagoo noqon doona loona soo xulay sultaanka nabadda ee uu ku suntay yahay ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa xilkiisa in ilaahay ku asturo uu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba u adeeyo qalkii ama guriga daarta ah mustanbarkii alaabooyin baa helay inta inaad lacagta mariso waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan dabadeed إلهي با مهد له هل كان كان سكو كان ينقو عقل كان يعافمات كان يقبل وحن نسول وين إنا فارح الدعاء على العيد سلطان كان نبدا بان نسول وين إنا واساري واساري همباليو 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 وحي اوحي قواري ريقوكي واكا سو قدو تاقران قريه وقدو قهجبين waa suldaankii nabadda nin waliba ha ogaado dhaqanka dee waxa malaa adigu dee maantaanu ku saaraad ku soo biirtay muddaanu soo wadnay horena wax loo yidhi gacan laaban iyo guddoon jilicsan iska ogaada haddan waxaan ku daraynaa war cadaalad ha la ogaado waxaa lagu bixiyey xidigii nabadda xidigii nabadda waa la qaadanay dadka magacaa kugu alla ku soo alhaamayey cadaaladna loogu ilaahay ilaahay noo barakeeyo wuxuuna ku suntay sultaankii nabadda laga soo liici maayo waa lala wadayaa sultaanku waa sultaankii nabadda jawgu waa bedelay yahay saakaba ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii nabadda dadka isu keenay sidaa saakaba inuu ilaahay nooga dhigaa waynu ka rajaynay annaguna waanu la qaadannay waxa uun ka furan labada kelmadood inaynu u ducayno iyo inaynu habalyayno midda kale waxaan leenahay ilaahay xilkaa ha kugu asturo ilaahay xilkaa ha kugu asturo ilaahay xilkaa ha kugu asturo magacaan side wuxuu ahaa walaalaya laakiin waa layga horreeyo xidigii nabaddaa la yidhi ilaahay waxaan ka baryaa inuu xidiga nabadda noqda ilaahay waxaan ka baryaa inuu xidigii nabadda noqda cid baanu halkan ugu hambalyaynaynaa kuna caleema saaraynaa haddaa soo doorateen baha faaraxo waanu idinla dooranay waana idinla qaadanay wuxuuna maanta noqonayaa uu nasiib wanaagsan yahay suldaanka kani ilaahay baa u doortay horta marka hore xidiga nabadda alxamdulilah rabbilcaalamiin dee reer celef weyn baynu nahay waxaynu nahay garxajis bari iyo habar jeclo bari iyo dhammaan beelaha kale ee ka soo qayb galay alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta haddaynu san uga soo qayb galnay ilaahay baa xidigii nabadda dee horta u doortay loo guuro xasilooni waata loo guuro nabad nagaata dabagelyo nagaata waxaan rajaynaynaa dadkii loo kala saaray beelaha beelo ma aha waa beel keliya oo isku noola oo qoysa oo ehela inay u guuraan xasilooni barwaaqo horumar had iyo jeer aad iyo aad isugu marma madax dhaqameedka waxa weeye waxa isku marma
نقاشة إيو سلادين تا إيو سياسيين تا إيو وحبا اسكو مرنا وحوا إيا حدي آي وحوا لبا ميسيب إليه حدي وسيركا أرهب أولا إيا قاتا تلينينا إنا نقوتيد سلطان کا گاڑی کو گلبیت کا یو چیزیں گاڑی کو بری اچھے دی حقا نے بہاش کو سعطا حدید آت کو مغلان سلطان کی ماں تا در روینو کا غرا دی بری تا قدد این حدن بو کلائی آئی عشا دن او حکلائی محایی دمال حل کا لگو دی بی حل آد الہی امن اچر کا گدون تو ہا ہا دو حل کا لگو دی بی حل آد چرنا کر را دی سو ہا ہا دو ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu ahaado uga dhigo ya afka caasimadda gobolka Sanaag golaheeda deegaanka dabadeedna waxay yiraahdeen yaay naga saari kara caqabada ay ugu baahida qabatay bay yiraahdeen yaay naga saaraya faarax ma soo doono sultaannimada waanu ku leenahay biciidiyaha saacadaha ay buuxaan waxaan leeyahay waa ma insha Allah wa alhamdulillah nabadi baa muqatay amin talabaad waxaan leeyahay halkan ku yimid baa lagu horeysanay madashan sharaf tale maamuus kale ee sida la isugu yimi ee lagu calaamay masaarayo na ku soo dhaw gola dhaq ma hadda sultaanka intaan ka bixin sultaan maanta waa lagu calaamay masaaray waxa ka mid tahay golaha dhaqanka golaha nabadda ilaahay baa ku doortay xilka kii ku guulaystay ilaahay ka dhigo maanta waxaan caalamka u sheegayaa oo Soomaaliland u sheegayaa meeshii anigu ilaahay la kaashanaya inaan run iyo rabbi ka cabsi idin ku dhaqo idinkuna ay kula dhaqantaan suldaankii nabadda halkana waxa looga bixiyey xidigii nabadda ilaahay ha ka dhigo سلطان خمید بان کلا دردار مارن تیر دقن که ایو اید منایه یه سیاست دی سلطان وحن که اگه دیگه یه سیاست دی نانت کو دحمل من شغب شغب بدن با کو تالا شغب دا الهی حکو فضو دیو سدو کلا وحی یکون حال کاسی که حال دیقار کم دا قربو چوکتو بگو دنبین حان حال کن چالای اینا رو گم هدالیو حکومت جمهوری سومالیلان به هرمود که کیای هریی لگه فکری و آنویسو صادونان رو اسلام صارین و قدم بین و حفل دستور گویی سلطان کنود سلطان فرح تو علی عید اولا وحنم هال نقیا ایلهای آیسو که که نهال کنی نور نبض قبلا و فرحسن یا اینم هال نقیا مرلبات که وحنم هال نقیا dadweynaha sharafta leh ee salaadiinta leh ee cuqaasha leh ee haweenka leh ee dhalinyarada leh ee halkan ugu soo shamiray ugu soo camiray ugu karaameeyay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa idin duceynayaa waa duceysanaynaa dembigeena Allah ha dhaafo amiin dembigii waalidiinteena Allah ha dhaafo amiin Axmed Mursal Askar Star TV 1000